Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada committee A Plus oo inoo soo jeedinayso Somali Technology Solution bay cilmi ciise. Maanta aduu ilaahay insha Allah waxaan ka hadlin doonaa cooling system ama computerka systemka lagu qaboojiyo. Kaas oo ay tahay in la ogaado oo laba muhiimadood leh. Midna imtixaanka aad isku diyaarin doontid, midna uu noqon doono mid markaad computer aad sameynaysid amba custom computer aad dhisaysid. Ayuu 10 ku saabsan yahay, 10kana waa 10kii 13aad. Cooling system ayaan kaga hadlanaa. Cooling systemku inta badan wuxuu noqdaa marawaxado iyo wax la yiraahdo heat sink. Marka cooling san ognahay waa qayb aad iyo aad important ugu ah systemka, sababtoo ah wuxuu sameynayaa mataqaanaa CPU-ga computerka ayaa lagu qaboojinayaa. Faantan hadda saad u jeedin waxay leedahay heat sink ayaa xagga kaga yaalla, halkana waxa ku xidhan faanti. Marka cooling is very important to a computer. Haddu computer cool system ki suxun yahay, computer ku wuxuu u shaqayn doonaa si low, amba system ku ma noqon doono mid si wanaagsan u shaqeeya. Lock up ayaa ku dhici kara, computer inuu xidho, istemiyo, isa soo shido ayaa ku iman karta. Symptomska kale uu yeelan karo, computer ku isagoo siduu u socdo ayuu demi karaa haduu cool system ki suxun yahay. Waxa kale oo cilad kale oo ku iman karta in muddo gaaban noolaado ayaa computerka sabab u noqon karta haddii cooling systemkiisu xumaado amba das u yeesho. Marka waxaa laga rabaa as committee network plus inaad awood u leedahay inaad fahmi karto oonad sifayn kartana qaybahan dhammaantood. Cooling systemku wuxuu qaybsamaa laba, heat sink iyo fan. Sida muddo ognahay, heat sink waxa weeye waa qayb birtan oo kale marawaxad marka ku dhacdo ayaa qaboojinaysa. Markaasi CPU-ga lagu xidho waxaa la mariyaa wax loo yaqaano thermal paste oo u dhexayn doonta computerka iyo CPU-ga iyo marawaxadda. Computerada qaarkood waxay ku shaqeeyaan liquid based cooling system. Okay, computerada casriga ah hadda ee qaaliga ah waxay ku shaqeeyaan liquid cooling PC design. Qaar waxaa jira biyo liquid isku qaboojinaya oo iyagoo isticmaalaya wax loo yaqaano pumping waters. Kuwan inta badan computerada caynkan ee aragtiin ee halkan ka muuqda waxaa loo isticmaalaa waa computerada gameka lagu ciyaaramo amba lagu sameeyo video editingka, sababtoo ah waxay cunayaan si aad iyo aad u fara badan ayay u shaqeynayaan. Computerku markuu si fiican u kululaan oo qabow u yahay CPU-gu wuxuu sameynayaa more effective cooling ayuu helayaa, kadibna si fiican buu shaqeynayaa. Example-kan xaggaan aad uga jeedin, computerka inta badan halkani waa motherboard-kii, waana qaybtii ugu muhiimsanayd ee wax walba ay ku yaalleen. Halkan ayuu CPU-gu ku fadhiisanayaa, meeshan yaraa calaamadan, kadibna marawaxadda iyo heat sink-ga lagu xidhayaa. Imika saad sawirkan uga jeedin, waa wuxuu leeyahay laba marawaxadood. Marawaxadda dhinacani intake fan baa layidhaa, marka waa active cooling. Waxay soo jiidaysaa hawadii qaboobayd bay soo jiidaysaa, computerkay soo dhex marinaysaa motherboard-ka lagu qaboojinayaa. Markuu motherboard-ka iyo CPU-gu qaboobo, marawaxaddan exhaust fan-ku tana waxay ka jiidaysaa naqaskii kululaa. Markaas saasu haday jeen markasta ku celcelinaya. Intake fan inta badan waxay ku taalaa xagga ugu horeysa, soo waxay soo jiidaysaa hawo cusub ayaa soo galaysa computerka. Hawo cusub markay soo gasho ee systemka ay timaado ay qaboojiso marawaxadda kalena waxay ka jiidaysaa hawadii kululayd. Saasuu normally u shaqeeyaa computerka cooling systemkiisu. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa active cooling. Marawaxadasan u shaqeynaya waxaa loo yaqaanaa active cooling ayaa loo yaqaanaa. Okay,
CPU-gu haddii uu haysan marawaxad amba qabow amba heatsink ku filan, waxaa dhici karta inuu gubto. Saad animation-ka ugu jeedin waxaad arkaysaa isagoo dab ka baxayo. Marka heatsink hadaan macnayno, heatsink waa wax calaamadsan u samaysan, sababtoo ah calaamadan hawo qabow markay ku dhacdo, tani waa heatsink. Qaabka ay u egtahay animation waxaa qaboobaya, kuwana qaboobaya. Kuwan markay qaboobaan waxay kaydinayaan qaboogii ay ku hayn lahaayeen CPU. CPU-ga markaa kulaylkii ayaa ka yaraanaya amba kulaylkii bay ka nuugayaan, hana idhaahdo kulaylkii ka nuugayaan. Markay kulayl ka nuugaan, kombyuutarkaasi amba CPU-gaas wuxuu noqonayaa mid qabooba, sababtoo ah xaggan waxaa kaga socda marawaxadihii iyo hawadii qaboobayd ayaa dhex marasa. Saas ayaa loo design gareeyey, taas la yidhaahdo heatsink. Waxaan kala baran doonaa wax la yidhaahdo terminal base. Terminal base waxa weeye waa dawo yar oo u eg oo cadaana oo loo dhexaysiiyo heatsinka, iyo waxay u dhexaysaa gaab u dhexeeya between heatsink iyo CPU-ga si aynay iskugu dhegin oo gaab u helaan. Okay, saad sawirkan uga jeedin halkan hadda. Okay, marka intaan marawaxadda la dhigin ayaa lagu tuujinayaa, kadibna waa lagu buuxinayaa microscope. Marka lagu buuxiyo, gaab air gap between heatsink and CPU ayaa soo baxaya, markaa saas ayuu ku qaboobayaa. Okay, water cooling-ku siduu u shaqeeyo ayaan wax yar fiirinaynaa. Water cooling-ku wuxuu leeyahay pumping oo xaggana oo pumpkii ku samaynaysa CPU, hosting buu xaggan ku leeyahay, xaggana waa radiatorkii. Radiatorkan ayuu qabow markaa kusoo dhacayaa. Qabow markuu kusoo dhaco, hawadii biyihii markay saa ugu soo dhacaan radiatorka ayaa kadib dhuuntan ay soo raacayaan, kadibna CPU-yo kulul hawadii qaboobayd ay ku dhex jirto ayaa waxa dhacaya inuu CPU-yoogii oo kulul ay ku dhacdo qabowgii, kadibna uu sidaa ku qaboobo. Qaybtan hadda aad u jeedinaysan u socota waa very expensive cooling system. Aad iyo aad ayay qaali u tahay, waana quiet because marawaxad ma isticmaalayso, qaylo badan ma leh, aad iyo aad bay u qabowdahay. Qaylada kombyuutarkana way ka yar tahay tii marawaxada isticmaalaysa. Bal example kale aan eegno siduu u shaqeeyo kan oo la tijaabiyey. Kan waa animation maaha, kan waa real test la sameeyey. So hadda halkan sidaad u jeediin, biyihii, tani waa marawaxadii, CPU, laba CPU baa ku xidhan xagga dambe. Okay, biyahani midna biyahay kasoo nuugaysaa oo ay kusoo celinaysaa, midna biyahay qaadaysaa ee qabow oo ay geynaysaa systemka. Okay, saasuu markaa u wareegayaa. Tan qabow markay qaado ay geyso, tanna waxay soo celinaysaa biyihii kululaa. Markaa saas ayuu u wareegaya systemkaasi. Qaybtaasina waxaa la yidhaa water cooling system oo la bartiskareeyey wey. Biyahaas markaa ma dhammaanayaan, waa cycling, waa biyo wareegaya had iyo jeer. Waana very important. Waxaan rabaa inaan halkaa ku joojino qaybtan yare kooban iyo qaabka loo sameeyey, experimentiga loo sameeyey ah, si aad u ogaatid inay kombyuutar qaarkood ay ku shaqeeyaan cooling system, water ay ku shaqeeyaan ayaad arki doonta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhegaysiga, halkaa ayaan ku joojin.